xisbiga wadani oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa warsaxaafadeed ay soo saareen oo uu akhriyay hoggaamiyaha ku meelgaarka xisbigaasi Xildhibaan Cabdi Qaadir Jirde waxa ay kaga hadleen khilaafka diblomaasiyadeed ee dalalka Carabta xiriirka Soomaaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya warsaxaafadeedkan waxa uu u dhignaa sida tan waa warbixiyad xisbiga wadani oo ka hadlaya khilaafka diblomaasiyadeed ee dalalka Carabta iyo xiriirka Soomaaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xisbiga wadani wuxuu aaminsan yahay in la wanaajiyo xiriirka diblomaasiyadeed aynu la leenahay dalalka aynu jaarka nahay, Jaamacadda Carabta, dalalka Islaamka iyo guud ahaanba dunida kale aynu ka midka nahay. Qarnigan 21-aad, dalalka adduunku waxa khilaaf ka dhex bilaabma waxay ku dhameystaan wadahadal diblomaasiyadeed iyo nabad. Soomaaliland waxay dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo guud ahaan dalalka Carabta la wadaagtaa xiriir ganacsi iyo walaalnimo oo taariikhi ah. Wixii colaadana xal uma aragno dalalka Islaamka dhexdiisa. Isbeddelka diblomaasiyadeed ee adduunka ka soo cusboonaada waxa go'aankeeda iyo jihada loo raacayo uga mas'uula qaranka Soomaaliland madaxweynaha Axmed Maxamed Shiilaniyo isagoo ummadda uga wakiila inuu raadiyo kulba halkii danta qarankiisu ku jirto. Dhanka kale, dhinacan kale, dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Soomaaliland waxaa ka dhexeeya dan, dad iyo dunyo. Waxaynu nahay isku nool, wixii eeda ah iyo deelqaafna ah waxaanu u aragnaa in laga daayo. Xukuumadda Soomaaliland waxaa waajib ku ah inay wada hadal iyo safgarad ku xalliso wixii madmadow ah ee ka dhasha xuduudka iyo isu socodka labada dal ee Soomaaliland iyo Itoobiya. Waxaan ku nuuxnuuxsanayaa cid kale oo arrinta u xil saaran oon xukuumadda Soomaaliland ahayn inay wanaajiso xiriirka oo ay ka hadasho ashkhaas dibadda ka hadasheena inay farageliso xiriirka aanu leenahay deegaanka dowladda Itoobiya maaha. Waxaanu leenahay safaaradan isdhaafsanay, waxaanu leenahay wasaaradii arrimaha dibadda wada xiriira, waxa wada xiriira wasaaradii arrimaha gudaha, waxa wada xiriira hay'adii nabadgelyada, haddii ciidanka tahay, haddii booliska tahay, haddii ciidamada sirdoonka tahay, intaasiba wada xiriiraan. Marka xiriirada journalistka rasmiga ah ayaa wixii madmadowa ee isu socodka iyo xuduudka ka yimaada ka mas'uuleyna ka wada hadlaan ee ashkhaas meelaha ka hadashay oo ama yacni cod ku doonatay ama wax kale ku raadinaysa inay faragelisa maaha. Waxa kaloo ayaabaan soo cusboonaya arrin la xaliyey oo ahayd in xisbiga wadani lagu xoqo Soomaali weyn. Arrintaana waa ogeydeen arrintii fake news ee la sameeyey ee la yidhi madaxda xisbiga waxay la kulantay Prime Minister-kii hore ee Soomaaliya. Waxaad moodaa maanta tii laga heshiiyey la yidhi aan la soo qaadin ee apology-na laga bixiyey in maanta warbaahinta xukuumaddu adeegsataa ay dib u soo cusboonaysiinayaan xuquuqayaan. Haddii heshiiskaasi jabo oo ay ka waantoobi waayaanna, taa doqoloolib waxay xuqda waaheysaa. Annaga u tureyna annagu qarankan iyo dadkan iyo nabadgelyada iyo deganaanshaha waxaanu ku boorinaynaa xukuumadda Axmed Maxamed Shiilaniyo garwalka ka yahay iyo saxaafadda adeegsataaba in arrintaa laga bogsaday aanay soo cusboonaysiin ee fake newska beenta ah aan cod lagu doonin. Xisbigan wadani cid uga lix jecla badan Soomaaliland ma jirto. Waxaanu rajaynaynaana inaanu annagu kuwa xukunka yimaada noqono, annagu kursigii u sarreeyay u soo soconaa inaan cid u dhukusnaaday meesha kuma jirtaba. Cidda dhukusaysa waa cid aan isku kalsoonayn ee doonaysa inay xisbiga inay xukunka kusii joogto sifo aan sharciga ahayn ama sifo aan sharci ahayn xisbi ku timaado xukunka. Marka waxaan uga digaynaa in laga waantoobo oo laga daayo dacaayada rakhiiska ah ee hore loogu fashilmay ee ogteen photoshopkii la isu geeyey ee soo baxday siday ku timi. Haddii laga waantoobi waayana dee wixii nagala gudboon baanu yeelaynaa. Dadkii dhexdhexaadinta sameeyeyna waxaan u sheegnay in arrintaa ay dib ugu soo noqdaan ay ka waaniyaan oo yidhaahdaan war waxaa cod laguma doontee, cod waxaa lagu helaa barnaamij iyo waxqabad
ayaa lagu helay ka waantooba. Wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Maxamuud Hussein, Jaamac Television Star, magaalada Hargeysa.